قار كمد قربتشوكا كسو شداد دك مدحيسة قبل كسناك ايا ديق لعاقاد ودان شمكون افر بقول يكون تن دولار كوريتشي اي قد دا قران رنت وطاد عرقابا وعرا مناسبة اللعاقو راجن تن قبتشوكا اها برساك قبل كسناك ماير كدك مد عرقابا حل ديبانو ايا قد دا قران رنت وطاد عرقابا وحان اقول رن بالكاسكا لشا حبيبي علي حوكسدو يدو كوا كيل هايد لعاقتن لوريتشي اي انيقو اه حبيبي علي حوكسده وحا اسو وكي شي قبل قربتشوكا او رير حيسة ودقد مغالا دا لندن وحا ايسو قديين لعاقدن شانكون افر بقول ايو كنتون دولار او دريقا عرقابو ايو سوروريه ان لعاق تاسي ايان ماانتا قديين ايا انو دريقي تاغن قبلها وحا كوكيلة مريان دعالي اسحاق سينب دعالي احمد ايو كنسي حاجي عود محمد وحا اسوكونا هالكاسي كا الله يسعيد برقورو وكوها اللي يقف كنت دا قرارو توضاد عرقابو شانكون افر بقول ايو كنتون بانكا قدومي قدومي قبلكا يو قدماير كدقمدا اي حبيبة علي حوك سدي بقول كيبا بقول اياني دي مهد علينينا صدح دا هبلوت iyo intii kale ee kala qayb qaadato sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xubnaha u tiray badan oo isugu jiray wax garad iyo waayeel aynaya uu hablaha lacagta soo diray waxa leeyahay ilaahay meesha ka soo saarteen haydin galiyo wax ka sii khayr badan ragga waxa leeyahay jamaal walba lacag la bixiyeen oo baa la sheegay rag waxa istiilo hadiyo joor gabdhaha lacagta keero dabada ka keera waxay u badan yihiin xiis iyo mayn iyo galbeedka xagga bariga gabdhaha waxba kama keena garo waaye madaba daaray jirid waxay beeyaa oo qacay bas gobolkaan ay rabin anagu waxa leeyahay gabdhaha laas horay gabdhaha badhaneed iyo kuwa fiqiga iyo kuwa oo boogays jiida hartiga dadka jooga oo dabada ku maqan rag iyo dumar waxa uu leenahay soo dira lacagta oo sida gabdhaha keeraha kan dabada ka keera maayirka degmada ceergaaba ismaaciil xaajinoor isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u duceeyay hablihii ku soo deeqay lacagta tan isoo kala dhiibay halkana shanku intaas soo martay intii kale laargeysay martay berdo lacagti waxay wada gelaysaa wadada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo inamadaba waxaan leenahay wax roon allah idin dhaafiyo halkii aa ka soo saarteenna waaruna laydinku bedelo qurbajooguna maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii shanaad midna maaha mar walba lacag bay keenaan mar walbana waanu gudbinaa saxaafadda saa uga daawanaysaan arrintaas aad baan uga mahadnaqaynaa qurbajooga waa hawl mar walba ay joogtaa oo ay isa saaraan gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi jaamac falaay oo bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan qaanuuninta dhismaha wadada ceergaabo waa la soo dhiibaa waana la gudbiyaa waad aragtaan maanta maxsuulkeedii wadadu in laami uu xoogaa shuban yahay sida guddoomiyuu sheegay kal sheekh ayay iminka wax yar yar u sii jirtaa aratuulkii saaricina celef weyn baaba ku dhow yahay waxaan rajaynayaa inay wax kooban oo aada u kooban ay ku dhammayn doonaan haddii ay ka dhigo maxamed maxamed maxamuud siilaanyo aad iyo aad iyo aad baa waxqabadkaagii uu u iftiimay loo wada arkaa maanta dalka mashruucu ka weyn oo wadadaasi ma jiro waad ogsoontihi وبرخد محمود جادي تلفزيون كعالم جاي كالسم ارقابو